maanta oo ay taariikhdu tahay 28kii bishii shanaad ee halkan waxa ka qabsomay shir aad u ballaaran shirkaas oo loogu diyaar garoobayo hufnaanta iyo doorashada soo socota ay kulmiyeygu oo ah laanta Birmingham oo gudoomiyihii shir gudoominayay oo guddidii joogtay oo rag badan ay halkan joogeen waxaanu aad ugu mahadnaqaynaa ubaxda media oo iyadu mar walba ka qayb ka qaadata hufnaanta iyo wareysiyada difaacaya qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaanu leenahay dhammaan reer Soomaaliland ha ogaadaan oo ha xusuusnaadaan in qaranka lagu soo duulay oo una ahayn dagaalkan laynagu hayaa dagaalkii hore reer miyiga ma aha waa dagaal la isticmaalayo taangiyo waxaan idiin sheegaynaa idinka oo wada jira doorashadaasi inay u qabsoonto si hufan oo aan lahayn xanaf xanaftaa laga ilaaliyo ayaanu leenahay xisbiyada mucaaridka iyo kuwa muxaafidkiiba xanaftaa ka ilaaliyaan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mucaarid waa lagu noqon karaa waa la sheegi karaa wuxuu ku khaldan yahay laakiinse waa in la ogsoonaadaa in dalka lagu soo duulay Ilhaan Cumar ayaa markii ay aragtay in la aqoonsanayo timid garoowe oo tidi maanta laga dagaal galo tii baana socota wayna socon doontaa wax jabay ma jiraan ciidan jabay ma jiro waddanku u dhisan yahay Soomaaliland qaranimadeedu way jiraysaa waxaanu mar walba u mahadnaqaynaa inta aanu leenahay oo uu fidiyo ubaxda media waad buu maasan yahay ubaxda media haa bismillaahi raxmaani raxiim waxaan halkan uga mahadnaqaynaa mahad ballaaran u jeedinaynaa guddidii soo qabqaabisay hawshan maanta iyo simaatikeeda insha allahu biidin illahi kariim waxaanu arki doonaa iyadoo shirarka ka waaweyn maalmaha soo socda iyo weegaga soo socda insha allah waa qabanqaabadii iyo dib u habayntii xisbiga kulmiye ee laanta Birmingham iyo dhammaan UK oo dhan waxaanu soo jeedinaa taageerayaasha xisbiga kulmiye meel kasta ay joogaan hadday muddo kala maqlaayeen in maanta dib la isu helayo wixii inaga baaqday la hagaajinayo loo diyaar garoobay iyadoo gacmo la haysto doorasho wanaagsan inuu galo cid allaaliya ciddii haddii madaxweynuhu musharax yahay iyo haddii cid kale xisbiga musharax u noqotaba taageeradan inay mid ahaato gacmo haysaysano wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh bismillah damdamtii shirqoolada dirashada dhufaanada shaxda dalagta lowlaban waa laygu tagayaa xadhig qoob la duula hadba lay dibcinayaa nin ideydeeyo dhulka qaar ha iga dayn dalka ha la difaaco bismillaahi raxmaani raxiim maanta waxaanu halkan shir ku qabanay sidii loosha raggiiga horreeyay sheegeen shir kooban oo loogu diyaar garoobayo shirarka soo socda ee kulmiye waxaynu ognahay waddanku inuu doorasho gelayo marka in loo diyaar garoobo doorashada yaynu dabadiyo gudaha xisbiga kulmiyo talada hayaana ay tahay markii saddexaad ee imika soo sharaxo insha allah uu guuleysanaya waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa ubaxda media oo 24 oo aad iyo aad halgan ugu jira waddanka difaaciisa iyo xiriirinta qurbajooga iyo dadka gudaha jooga kaalin baynu kulahayn dee doorashooyinka kaalin qiimo leh oo mug leh oo miisaan leh baynu kulahayn hadday tahay dhinaca dhaqaalaha hadday tahay dhinaca activity-ga hadday ay tahay xagga waddanka in la tago in laga qayb qaato oo gaar ahaan waxaynu badnayn dhinaca muraaqibiinta oo kale hawlo fara badan baynu ka qayb qaadan jirno kaalin mug leh baynu kulahaan jirno marka kaalinteenaysa aynu u qaadano ayaa arrintani hordhac u tahay maadaama doorashadii bilaabatay anigu runtii waxaan ku soo dhaweynayaa asxaabta kalaan ku soo dhaweynayaa waxaan jecelahay inaynu wax iska weydiino tallaabooyinka kuwan inoo xiga hadday tahay halkan aynu joogno hadday tahay gobollada kale ee waddanka